سلام الله عليك دعوة يا ميلو الباجوكتان كسو دوادا آرين آدي آدو فرحاد بدن دولادا فدرال كسومالي ايا بلو دي قرشا اي ديب اوغوه القليني سو ديارا دي سومالي آرلي نيستاسي او متو كسي من صد نصر آن شاقين وزيرك وزاري دقاديد كاية دولستا هودس حكومة دا سومالي حلبان فردوس عثمان ايغل ايا مانتا مقعود قدقا ديب اوهو القلين تا ديارة دي سومالي ايرلينيس قدقا ايا سيدا لغو شاقا قرار كسو بحي وزيرك قاديد كاية دولستا هودا وحي طالبين كسا من دوران سيدا اوها بون اي ديب لغوه القلين كورا ديارة دي سوماليا حمنحان قدقا وحا لفرايا اني مدى صدن عشاء oo ka bilaabanaysa taariikhda November kowdeeda ilaa November 7keeda ku soo gudbiyaan qorshe dhameystiran oo horseedaya dib u howlgelinta shirkadda Somali Airlines gudigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxay kala yihiin koow Mudane Ali Gacal Gabo gudoomiye laba kaptan Maxamed Nuur Aadan Xubin saddex kaptan Cabdi Guuleed Maxamed Xubin afar Ahmed Macalin Xasan Xubin shan kaptan Caydarus Ahmed Kaahiye Xubin lix Cabdi Maxamed Maxamud Xubin toddoba Cabdirasaaq Aadan Geedi Secretary dib u howlgelinta diyaaradda Soomaaliya Airlines ayaa Soomaaliya uga dhigan guulban iyadoona muddo ku siman Soddon sano ay howlgab ahayd diyaaraddu taasi oo meesha ay ka saareen dagaaladii sokeeye ee ka qarxay dalka diyaaraddan ayaa hadii ay suurto gashay in ay dib hawada ugu soo laabato ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay u noqon doontaa guul aad u weyn innaga oo dowladaha faceena ah aan iska barajeyn doono dhammaantood waxa ay haystaan diyaaradaha dalalkooda laakiin annaga 7 sano ee ugu dambeeyay hawada caalamka warka maqneen maalintii ay howlgashay in Somali Airlines ay hawada caalamka ku soo laabato oo ay magaca Soomaaliyeed ay ku duushay inuu noqon doonto farxad aad u weyn dowladda Soomaaliyana ay tahay arintii ugu muhiimsaneed oo ay ku guuleysatay aan u wadduceyno dalkeena inuu Ilaahay ka qabta cadowga arrimaheena wanaagsan uu hore inoogu wado facayna inuu Ilaahay naga dabageeyo si aan wax ula qaybsano akhyaaray hal iyo laba sideed u aragtaan inay hawlgasho diyaaradeena Somali Airlines